بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalyaal waxaynu ka warrami doonaa silsilad dheer oo aynu kaga warrami doono taariikh nololeedkii akbar qaa'id fi taariikh bacda alambiya calayhim assalaam, yacni qaa'idkii ama yacni hogaamiyihii military ee ugu weynaa ama yacni ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda basharka marka laga yimaado ambiyada iyo nebiyada calayhim assalaam. ninkan aynu ka warramayna taariikhdiisa waa nin ka weyn yacni raggii militariga ahaa ee dunida taariikhda ku lahaa ama soo maray, sida ninkaanu xasuusan karayn oo kale Alexander the Great ama Alexander al-Maqdoni ninkii la dhihi jiray oo kale, ama Napoleon Bonaparte ninkii markaa madaxda u ahaa faransiiska iyo dhulka xukumi jiray iyo reer galbeedka, iyo sidoo kale Genghis Khan oo subxaanallah isaguna madax u ahaan jiray mongoliyiintii, iyo sidoo kale Adolf Hitler madaxii naasiyiinta ee waddanka Jarmalka, madaxweynihii Jarmalka. raggaas oo dhan waxay ku caanbaxeen inay ahayn rag hogaamiyayaala leaders ah kuna wanaagsan xagga markaa militariga iyo caskariyadda. kama hadlayna inagu dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta, waxaynu ka warramaynaa xagga hoggaanka iyo militariga iyo caskariyadda. raggaas waxay ahaayeen rag ku wanaagsan adduunka oo dhanna ay qireen. ninkan aynu ka warramaynaa haddaba waa nin raggaas oo dhan ka sarreeya oo ka weyn, waxa weeye akbar mukhadid caskari fi taariikh. waa ninkii qorsho yaqaankii balaanka iyo qorshaha uu dhigo laga yaabay oo ilaa iyo hadda bani aadamka noole ay diraaseeyaan oo cilmi baadhis ay ku sameeyaan. ninkanu ka warramaynaa walaalayaal waxa weeye waa nin cagta mariyey dowladdii ugu weyneyd dunida xilligiisii oo ahayd dowladdii farisiyiinta. waa nin cagta mariyey sidoo kale dowladdii labaad ee dunida ugu weyneyd xilliga oo ahayd dowladdii farisiyiinta. waa ninkii la dagaalamay murtadiintii ama kuwii diinta ka naabtay ee nebinimada sheegtay. subxaan allah, ninkaynu ka warramaynaa cid kale ma aha, waa Khalid ibn al-Walid al-Makhzumiy sayfullahi al-masluul radia allahu canhu wa ardaa. waa seeftii allah ee galka la-ayd. waa Khalid ibn Walid, waa geesigii muslimiinta, waa akbar qaa'id caskari fi taariikh, militarigii ama hogaamiyihii military ee taariikhda basharka marka laga yimaado nebiyada iyo rususha ninkii waxa weeye ugu haysta weeye radia allahu canhu wa ardaa. ninkan waxa weeye Khalid radiallahu canhu wuxuu galay sida mu'arikhiintu ay tilmaamaan in ka badan 9 dagaal, weligiina lama jebin, weligiina goob dagaal oo istaagay laguma jebin Khalid ibn al-Walid. subxaan allah, waa nin ay markii yacni uu dagaalada uu galo maalin kasta ku talageli jiray inuu goobtaa dagaalka uu ku dhinto, haddana wuxuu ka soo bixi jiray isagoo guulaystay. waa ninka jidhkiisa ama xubnaha jidhkiisa oo dhan meel ka mid ah aanay jirin, haddayba jirto ay ku taallay nabar ka soo gaadhay seef ama waran ama fallaadh ama leeb ama qaanso ama dhagax ama mindi ama toorrey ama manjaniq lagu dhuftay. subxaan allah, haddana nool oo dagaalamaya oo wax iska dhicinaya. subxaanaka rabbana laa ilaaha ila allah. ninkani waa Khalid ibn al-Walid, waa ninku nebigeenu ku tilmaamay waa seeftii ilaahay oo galkala. ina khaalidan sayfan min suyuufi illahi almasluul. khaalid waa seef ka mida seefihii ilaahay ee galka la-a. subxaan allah, ninkaasaynu ka warramaynaa silsiladiisa taariikh nololeedkiisii oo dabcan aad u dheer oo faa'iidooyin badan iyo cibro qaadasho badan leh. waa maxay ujeedada silsiladani? ujeedada silsiladani waa hal mid oo keliya, hal mid keliya weeye. hadafka iyo qasdiga iyo ujeedadu waa hal keliya weeye. subxaan allah, midhaasna waxay tahay waxa weeye si aynu ugu dayanno Khalid ibn al-Walid al-Makhzumiy. dabcan walaalayaal marka la fiiriyo taariikhdii xadaaradaha kale adduunyada, taariikhda iminka xadaarada adduunka ugu weynee iminka dunida taalla waa taariikhda reer galbeedka ama Maraykanka. ma laha cid ay ku daydaan ama role